هيدها أوحل سارن أرمها دستورك يا مانت قاري مقالة اللاس عانود SSC قاتومو سيا يوقبل عبان شرارك الله تشيق بلشادة دبوغيست دستورك عطب كشناد إلاسك علاد وزيرك عدالة دا دستورك دينتا إيا وقافتا إي مامولك SSC قاتومو جنرال عبد حسن محمد حجار أيا اللاس عانود كسولو ويوفدي ككوبان وسارد عدالة دا يا رمها دستورك إي حكومة دا فدرالك سوماليا guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo guddiga la socodka dastuurka oo maanta magaalada Laascaanood ee xarunta SSC qaatumo u tagay bilaabida kulamada la tashiga bulshada ee wax ka bedelka soo jeedinta cutubyada shanaad ilaa sagaalad ee dastuurka sharaf bay noo tahay iyo qadarin weyn inaan ku soo dhaweyno madaarka hawlaha ay u socdaan aanu ka wada hadalno waan ku soo dhaweynayaa wasiir adiga iyo waftiga ballaaran ee xildhibaanada iyo mas'uuliyiinta kale iyo agaasimayaasha guud ka tirsan waxaan intaad nala joogtaan nala arki doontaan waxaanu ku hayno SSC khaatumo horumarka ay sameysay iyo meesha wax noo maraayaan wixii marka wada hadal ah iyo waxaad u socoteen dib baan muxuu ahaa waafaahin doonaa laakiin hadda waxaan idin ku soo dhaweynayaa magaalada Laascaanood soo dhawaada Hussein Usmaan Sunni oo xubinka guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka oo ka warbixiyay ujeedada safarka ayaa ugu baaqay bulshada reer SSC qaatuma inay ka qayb qaataan wada tashiyada oo ay fikirkooda ka dhiibtaan maanta waxaan soo gaarnay magaalada Laascaanood ee ma aragtay aan u nimid hay'adaha dib u eegista dastuurka marka waxaan u socdaan nidaamkii hore u jiray ee maamul goboleedyada aan ka sameeynin SSC qaatumo aan ka sameeynuna marka maalmahan waxaan joogi doonaa SSC qaatumo waxaan la tashan doonaa bulshada qaybaheeda kala duwan marka anaga waxaan nahay guddiga farsamo yaqaanada ee dastuurkan gacanta ku haya ee ma aragtay arrimihiisan mas'uulka ka dabcan xogtiina iyo macluumaadka aan reer Laascaanood ka aruurinana sidii loogu talagalay ayaan u gaarsiin doonaa meelaha loogu talagalay waxaan rajaynayaa ugu baaqaa bulshada reer Laascaanood aan la kulmi doono inay ka qayb qaataan ereyooda ay ka dhiibtaan su'aalahooda si fiican ay u wajahaan waxaa loo qaybin doonaa su'aala oo la soo koobay oo ma aragtay nuxur badan xambaarsan marka waxaan rabaa in arrimaha saas ula socotaan maalmahan waxaan joogi doonaa iyo magaalada Laascaanood ee SSC qaatumo wasiir ku xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Axmed Cabdiraxmaan Xasan oo hoggaaminaya wafdiga ayaa maamulka SSC qaatumo iyo bulshada Laascaanood uga mahadceliyay soo dhaweyntii ballaarnayd. Waxaan rabaa horta marka hore inaan u mahadnaqo maamulka iyo mas'uuliyiinta iyo shacab weynaha reer Laascaanood oo runtii si fiican noo soo dhaweeyey. Ujeeddada ugu muhiimsan ee aan runtii u nimid waxa weeye in dadweynaha lagala tashado dib u eegista dastuurka ee hadda socota. Runtii dadweynaha sida ugu muhiimsan waxaa la rabaa sharciga sida uu yahay dastuurku waa baseki sharciga. maadaama baseki sharciga ahayn dadweynaha iska leh marka dadweynaha ay runtii lagala tashado oo dhammaantood ay ra'yigooda ka dhiibtaan si xor ah iyo siday la tahay cutubka shanaad ilaa cutubka sagaalaad ujeeddada ugu weynan horta waa nimaa intaas laba beri waan idinla joogi doonaa dadweynahana waa lala tashan doonaa insha allah aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay inaan Laascaanood oo aniga kolley dhowr isdhawaatankii ugu dambeysay inaan maanta imi aad baan ugu faraxsanahay runtii waana fursad wanaagsan oo aan dadweynaha iyo shacabka u kula kulmi karno hay'adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka ayaa kulamada la tashiga wax ka bedelka soo jeedinta cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka horey kulamo ugu soo qabtay gobolka Banaadir iyo magaalooyin badan oo ka mid ah Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Maxamed Soof Faysal, Shabeelle TV, Muqdisho. Shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada Soomaaliya. Beko waxay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida airborka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.